dhaweyn ay ka muuqatay qof abaal loo hayo soo dhaweyn lagu soo dhaweeyo ayaa maanta waxaa lagu qaabilay bilo rufle guuleed oo ahaa guddoomiyihii gobollada Soomaaliland waqtigii dowladdii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ay ka jiri jirtay guud ahaanba Soomaaliya. Soo dhaweynta loo sameeyey bilo rufle guuleed ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay oo si weyn u kulmisay guud ahaanba dadka mugga iyo miisaanka kula gobolka Awdal oo ay horkacayaan maamulka gobolka iyo kan degmada hoggaanka dhaqanka madaxweynaha jaamacadda Camuud xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Buurama diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Buurama iyagoo hadalla hore u baxay guud ahaanba markii Buurama la sameynayay bilo loo tiriyeyna halkaasi laga sheegay kun maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guud ahaanba hoggaanka dhaqanka oo si kooban uga warramaya qofka bilo rufle guuleed uu yahay waxa ayna yidhaahdeen waxaan leeyahay bilow magaalada Buurama waxa ku yaala farahaagii wadooyinkii aad jirtay gabagii loo tiriyeen hadeer sheegay wuxuu ahaa bakhayl xoolale oo wax bixinayn noo burburiyo bilow noolow mudane bile waa degmadaadii waa tii aad adigu u samaysay naqshada Soomaaliland magaalinta ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ee run ahaantii tombaleenka u sameeyay bilo rafle waa ninkii boore maqalkay girgida ahayd girgidihii iyo dasooyinkii ka burburiyay ka baabiyay sharafta imanka ay mudan tahay boorme u horseeday u hoggaamiyay muha xusuustaas uu leeyahay waan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo dhiid faraxsan bilo rafle guule horta sa loo sheegay waa labaatan jir maanta uu iga daayar yahay laakiinse sheekadiisii waagay caruur baan lahayno waan yaryarayn noo burburi hawdii maantana uu iga daayar yahay waa xalaal miirashadaan malaynayaa horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bilo rafle oo maanta noo yimiday waa ninkii qurxiyey weeye burco ninkii bedelay weeye booramana ninkii bedelay weeye magaalo kastaba ninkii bedelay weeye waan ku haynaa qalbigaan kugu haynaa Professor Salaaban Axmed Guuleed madaxweynaha jaamacadda Camuud ayaa ku soo dhaweeyay bilo rafle guuleed si faahfaahsan uga hadlay qofka uu yahay bile bilo rafle guuleed oo maanta runtu caruurtuna wixii bariga yaryaraa oo dhani iyo kuwiin caruur iyo roolaba ay garanayaan oo ku suntana waxqabad magaalo Soomaaliyeed uu tagay Boorama ilaa Kismaayo nin la xasuusan yahay maanta isaga jira magaalo walba ka bedelay sida ahayd oo sidii la rabay u bedelay quruxdiisa iyo daayirida aad arkaysaa waa nin xalaal maal u ahaa maanta u eegto barasaabadii markii maanta jooga iyo bile sidoo ahaa waa dayax iyo waxay isku jiraan iyo xidigaha yaryar ayay isu jiraan soo dhowow waa dhulkaagii ugu dambeyna bilo rafle guuleed oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay sidaa ugu qanacsan yahay inuu maanta Buurama yimaado laguna soo dhaweeyo isagoo guud ahaana sheegay geyga Soomaaliland inuu yahay gey milga iyo sharaf ku leh dadka afka Soomaaliga ku hadla waxa uuna yidhi dadka gobolka baalanka la yiraaho reer Buurame iyo gobolka la yiraaho iyo Burco iyo Hargeysana kuwa jirin dadka waxay ahaayeen dad wax qaba doonaya oo maaragtay jacayl ruuxa wuxu qabanahaya ayay ahayd laba shayba muhiimka igu weyn oo ahaa calaamasaarka inaan ka qayb galo iyo xil wareejinta iyo inaan soo maro dalkii iyo dadkii aan aad iyo aad isu jeclayn wa horiyo Axmed oo RTV-ga caalamiga Hoon Cable magaalada Buurama.